muddada aad wada ogsoon tihiinba aniga Ayuub Kaarle ah cid iga jecel hawiye ma jirto. Hawiyenimada waa ay ugu weyn tahay, hase ahaatee aniga qof hawiye ah ku taageeri maa dulmi. Ismaaciil Aarka waa nin abgaala, laakiin waa abaallaawe. Shalay asagoo xirow ah ayuu wuxuu aaday Hargeysa, asagoo fanaan ayay noo soo direen fanaaniinta reer Hargeysa. Hase ahaatee meeshii la rabay inuu magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyo fanaaniinta reer Hargeysa ee shalay asaga abaalka u galay ayuu qabyaalad ku bilaabay. Wuxuuna yidhi, Muqdisho abgaala dega, anaana shuu ku qabsanaya, bal ilaaha idinku dhaariyey ma dulmigaasaan ku taageeri karaa cunugaas najiska ah. Warreen Muqdisho, gobaa tihiin fanaaniinta soo dhoweeya, habeenka ciidda Najma Nasaad iyo Axmed Aarse iyo fanaaniinta reer Muqdisho ha u shidaan. Waa haddaa warkiiga maqlaysaan. Haddii kale cunugaan waa fanaan laakiin waa najaas. Iqdi jirtaa ka hadla markaa jecel dareemaysa fanaanka keliya dhagahaaga ay ku baashaalaan aa ku fikirto komatiga noogureeb abuu iskora yaalo Ismaaciil Aarka ibo Aarka bilaasha looguma dhihin intaanu fanaaniina feeri ilaahay baa kugu dhaariyey habeenkaas Muqdisho maxay dareemaysaa xaqiiqatan dhalinyarada Muqdisho maxay dareemayaan aboob aboob anigu waxaan taaganahay liyol miisiga ee fanka haddii la dhaha ninkan waa Aarka xaqiiqatan waxaa ku keenay reer Muqdisho xaflada kale qoqoba ma jecla hal xafladu annada leefula oo inuu iskugu diyaariyo dhareen Muqdisho cala raasig macquul ma inta ka badan feer ilaahay baa kugu dhaariyey san waa loo safan yahay jarma boy ilaa maslax midaaye fiiri kor fiiri shaadii sharaf i milyuun maank ilma adeeryaalo waxaan maruushaan la dagaalamaynaa waro wasiirka arrimaha gudaha shuu waa la isku hayaa baa la yidhi habeenkii ciidda ah waa aarshay nashaad oo dhinaca iyo dayaxdal luushii Aarka dhinaca wararta magaalada waa weyn tahay magaalada Muqdisho 3 milyan oo dhalinyaro mataqaana u badan baa ku nool warta nabadda iyo boondheer haddii laba shuu lagu kala qabto waxaan aaminsanahay kana 8,000 inuu galayso kana 9,000 galayso laakiinse hadday noqoto habeenka in labada shuu mid magaalada loo daayo war dayaxdal luushii iyo Ismaaciil Aarka martiba la idin yahay Aarka siiba waqtigiisu ku jiraa xilli ciyaareed fiican buu qaadanayaa waxaan aaminsanahay arbaca hadday tahay xataa jimco aysan ahayn oo ciid ahayn habeen arbaca hadduu shuu dhagsado in loo buuxsanayo war Aarka magaalada dadkan waa dadka imaamada soo saaray weliba magaalada marti ku qaado Najma Nashaad iyo Aarsho idinkuna shuuyo badan waa soo qabateen wiilkoo shuugiisu ugu horreeyay inaa u imaamadaan bay ku qurux badnayd se waxaan ku gabagabeynayaa magaalada weyn taala kala qaraato jaw jaw assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan aada idin salaama xalaad su-aalaha horta ugu soo batay waxaa waa shoowga Ismaaciil Aarka Amoro maxaa isbedelay shoow kale lasoo daba dhegsaday maxaa dhacay hal midaa rabaa inaan idin sheego fanku sidiisaba wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn Ismaaciil Aarka shoow soo hor dhegsaday fanaaniintan kale maaragtay Najma Nashaad ah way orday maaragtay shoow kale dalaq isla maalintaas ah maanta haddii uu fanaan shoow soo dhegsado ma ahan ixtiraam in shuu laga soo daba dhegsado isla maalintaas bal caqligiina ka shaqaysiiya maxaa keeni kara Najma Nashaad Ismaaciil Aarka oo intaasoo heeso soo wada qaaday in maanta shuu ay kusoo daba dhegsato ani waxaa dhihi karaa dadaa dabada ka wado ummadda Soomaaliyeed ama reer Muqdisho u jeedaan qofka maanta maaragtay ii sheegay fanaanada Najma Nashaad meeshii joogto iyo cidda la joogto ani hal mid markaa idin dhaho fanka sidiisa wuxuu